Daygay, shay, kor, ka dib markii ay dhowr mar furiin ka dalbatay balse uu ka dhaga adeegay maadaama ay carruur u dhashay jacaylna uu ku guursaday hal sano ka hor deegaanka gubadley oo ay degganaayeen qoyskan ilaa haatanna uu daahir ku nool yahay waxaa ka dhacday dhacdo ay la anfariireen bulshada deegaankan ka dib markii daahir oo shaqo ka yimid uu is yiri xoogaa seexo balse isagoo hurda ay xaaskiisii indhaha uga shubtay saliid ay soo karkarsatay ugu horrayn sida ay wax u dhaceen inoo sharaa aahir xaase an gubey hado u gubey waa jiifay anoo jiife selii karkarisay wejigegoo shabta waay ga dhigte cuuriya meel fada aniga waba aan isku qabar ma jiraan ilay abuurto cado madaw anoo jiifo shaqaka amid aaniska haca aniga miyda aniska ahaybo iska dhacay eekakarsay seliid macsoro kakarisay

middii uu dadka oo idil iyada keligeed ku aaminay noloshiisa welina uu qabo balse aysan isla noolayn hase ahaatee aysan maalinna soo booqan si ay ugu garaabto ficiladii alxandarada ahaa ee ay u geysatay waxaan anigu shaqsiyan daahir weydiiyey haddii ay u soo hoyato inuu cafin lahaa iyo in kale wuxuuse ku jawaabay ancaaduunya lkamgta aan waadilannahaywaacanta a habti a so <laughs> wacdo oo wakay soo wacaan waaridkii soo waco ena cafi igo yimaadiin garabkei iga qabtaan hadii ma taqaanayaa hindiga la <laughs> sheegaya wa ka soo qayb galaan waa cafinayaa dadka soomaaliyeed daawo doona oo soomaali ku nool dal ha joogo dibad ha jiro waxaanmataqa waxan farin u farayaa walaal koor cuuriyaanmaan ahay adduunna aa jirin adduunkan aan joogin aaqirana aa jirin inay garab galaan oo xaasidka i gubay axmed farey hilowle waa aabaha dhalay daahir waxa uu sheegay markii ay qisadiina dhacday inay isku yimaadeen qoyska gabadha iyo wiilka kadibna faatixo loo kala maray waxa uu aaba axmed farey ka codsaday bulshada inay wiilkiisa ka caawiyaan in loo qaado dalka hindiya halkaas oo loogu sheegay caafimaadkiisawiilkyga gbabagubtay dhibnalaguma ogeyn iyo aia ooisljoodrsibkeynskdgta

qisooyinka noocan oo kale ah ayaa ah kuwo ugub ku ah mujtamaceenna dhexdiisa mararka ay dhacaanna laga qaado layaab iyo argagax maxamuud sofay sane deegaanka gubadley shabelle t v